anigu waxa ay sidwihii ugu horeeyay ee loo soo magacaabo gobolka saraar. maantana waxa ay sidwihii koowaad ee iska cajinaya xilkii markuu galo waayo xisbi uu shaqaynayo. waxaan ummadda anigu waxay mas-uuliyiin waxaan ahaaduu sidwihii ilaa ceelal ilaa iyo saraar ee igala dagaalami jiray deegaanka. markaan arkay deegaankii oo faraha ka baxay, markaan arkay dayaca gudmiya uu ku hayo gobolka saraar, markaan arkay gaar ahaan inuu sii cadaadinayo bulshada ku nool gobolkan, markaanu aragnay xaalufka iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo cadaalad darrada gobolka ka jirta, waxaanu garanay inaan laan eegan mushaarkii yar ee aanu ka qaadano kulmiye, inaan laan eegan gobolka qayaal waxaan u mahadceliyeynayaa dadkii dhammaan ila soo shaqeeya gobolka saraar, golayaashii deegaanka, balansaabadii hore ee ugu horeeya saraaran sacaale xaaji daabac oo ahaa gudoomiyihii koowaad ee gobolka loo soo magacaabay, ayaan u mahadceliyeynayaa maantana aan isku xusanahay oo gudoomiyeenka. waxaan leeyahay kulmiyeyna ahayn weli anigu xisbi ama gola deegaan ama baarlamaan ama madaxweyne uguma dhalin qaar ahayn kulmiye. maanta waxaynu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee watani ayaynu nahay dacdali ha noolaato, wadani ha noolaato, isbedelka ilaahay ha inoo aqbalo. waxaan nahay xisbigii kulmiye dukaan dad gaari leeyahay ay ku ganacsadaan oo dusheenna lagu ganacsado oo laynagu kala iibsado, innaguna aynu baxadka tolmeyna ayuu noqon.